xubnahan ka socday golaha ammaanka ee qaramada midoobe isla markaana qaabilsan la socodka cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya oo Muqdisho u yimid qiimaynta xaaladda amniga ee dalka iyo horumarka ay samaysay dawladda Soomaaliya ayaa waxa xafiiskiisa ku qaabilay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre رئيس الوزراء حكومة فدرال كالصومالية مدن حسن علي خير أيها كلا هدلي حبناهن كسعودي قرمدا مدوبي إسلاماركان اللوذا جاي هرماركا دولد الصومالية كسمايسي بسمها الطيينتا ديبوها بينتا عيدا مدى قلب كسدا تاسو قيبكا عشرودها اللغو حير دولد الصومالية سلوغا قادو عن نقابتين توبكا إساران صومالية حبناهن كسعودي قرمدا مدوبي سيجارنا وحيل ساران للسعود كعن نقابتين توبكا إساران صومالية يا آدو سولويي horumarka dawladda Soomaaliya ka samaysay gaar ahaan qaabaynta ciidamada qalabka sida kuna bogaadiyo xukuumadda qorshaha amniga ay samaysay wasiirka dawlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Axmed Khayr oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka warbixiyay muhiimadda wafdigan ay u yimaadeen Soomaaliya iyo waxyaabaha ay kala hadleen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya bismillaah maanta waxaan u soo baqday Muqdisho xubno ka tirsan golaha ammaanka oo qaabilsan cunaqabateynta Soomaaliya oo hogaaminayo safiirka Kazakhstan u fadhiya qaramada midoobay Ambassador Umarov guddiga waxay qayb ka ahayd inay u kor galaan xaaladda Soomaaliya iyo cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya heerka ay marayso iyo guud ahaan Soomaaliya horumarkeeda xagga dhaqaalaha xagga amniga iyo xagga amniga nabadgelyada iyo xagga horumarka loogu socdo geedi socodka doorashooyinka iyo soo noqoshada kaabayaasha qaranimada Soomaaliya guddiga markay yimaadeen maanta waxay la kulmeen boqosho gaaban ugu tageen salaana madaxweynaha asagana kala hadlay arrimaha Soomaaliya kadibna waxay la qaateen fadhi dheer ra'iisul wasaaraha oo u sharxay xaaladda Soomaaliya ka timid iyo halka ay marayso iyo halka ay u socoto su'aalaha qabanna waa weydiiyeen si fiican oo isfaham lana ku soo dhamaatay shirka dawladda federaalka Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirta sidii Soomaaliya looga qaadi lahaa cunaqabateynta hubka si loo dhiso ciidamo leh tayo iyo qalab casri ah waxayna buuxisay inta badan shuruudaha lagu xiray Nasr Bashiir Cali